بسم الله الرحمن الرحيم وين السلام يا أمة الصومالية دورن ميل قرحة ساي قد عيس أول بانو ماشي إن دوا وين كوهين بحدنا قرحة يقو بيرتي مركو وين السلام يا ميل حفيسي عن جوايو دي باتدي دي وحوي أما واسود دبدعا أما واسو هرمرا صومالية دو موقت حلي جيدو كماي مكرتو داد كاس آن لبا لنصرنا هينا أو دير كعدنا دقيقنا صوهر لعميان دقيقنا دبدع عميان مركا هالا كان انتا بليه يسوق يو وحا روينا هالك أهل المهمة كشيغو أرنت أسوأ والله سعوتينه ما عنده يتوح عن كل الناي مدحوينها كونفور قلبيد شريف حسن شيخ آدم بان كل الناي خير الله السيء وحن قعد صدي إنه ما ملك يقدره موادر هير كونفور قلبيد أي أقون صده وأي أقبلي وشود وين يا بيجري أنا أشي جاي سببها عن ما أرت ما ملك أقدر نيني يو وحنو أرك ما ملك سومالي ولا مجوكته نعيد إنه أيسن كو قريبين وحبل لجواين لجو سيرينين amlo baan inta dacalka haystaayo inay wax iga dhacaan ma hay waxa iga ma kordhaan kuwa halkan inta dacalka hayo marka madaxweynu way soo dhaweeyay inkastoo aan ka xumahay oo soo aan haystay calanka koonfur galbeed ee barin iyo taariikhda maamulkaasi fiican igu kala dhigdhigin oo iga dhaqaaqay taas waxaan ka sugayaa in maxaan ku rahday wasaaradaha ku shaqada leh iyo mawaadiniinta kala tirer koonfur galbeed ee aanu isku meesha joogno iyo kuwa isoo wici karaba inay ii sharaxi doonaan hadii ilaahay ka dhigo waxaan maanta laga bilaabo ahay muwaadin maamulka ka tirsan wixii maamulkaasi baxo bixi doona hadii ilaahay ka dhigo waxaan saa u yeelayaa waxa weeye dadkan maamulada qabiilka ka dhigay waxaan rabnaa inaan ka saarno oo tusno maamuladu inaysan qabiil ahayn wuxuu deegaan iyo intii isfahmi kartay noqonayaan qofka Soomaaliyeed magaaladu fahmo meeshu dantisa ka arko inuu degi karo u guuri karo ka ganacsan karo maxaan ku raa xil ka qaban karo waxaan subxuma ah inagu qurbo u qaxnay oo dad cadaan maxaan ku raahday gaaliyo madow iyo nooc kasta leh inu ku dhaxnoolnahay ka dhax ganacsano dhalashooyin ka qaadano ina xukumaan inaguna inu xukumo doorano ee ina doortaan marka Soomaali dhexdeeda maamulatan qabiilka shaarka qabiilka loo geliyay oo la casriyay waxa in laga boodaan rabnaa marka koonfur galbeed aanu si rasmi ah ugu biiray hadii ilaahay idinkeeda leeyahay reer koonfur galbeed nina isoo wacay bay dhabo wixii bucadan kaasiinay adeer waxaan rajaynayaa bucada dhagaxa igu shuba dhagaxa dhismaana soo baxsan doona hadii ilaahay ka dhigo dhagaxa igu dara adeer khayr Allah ina siiyo degdeg baan u dhisanayaa halkaasna soo degaya dad wax la wadaay karo weeyaa la yiriyo hadee doorashada dhaw mar hadda shiina inuu ku shugu yarateen hawlba idin korortay doorashada waxaan rajaynayaa 61 xildhibaan inaana ku sii ka waayeen siyaasadda oday daneenayo inuu ku soo biiraanahay maamulkaasi wuxuu baxo hadee tahay qaaraan hadee tahay maarti difaac haddii tahay hanti haddii tahay wixii maamulkaasi baxaan baxaa shariif kunin oday weeye waa saas uu igu sheegay wixii soo dhaw wax walba naga helaysa jagadeeda waxaan ahayn boos yiri war jagadaada uma socdo shariif jagadaada nin la liliijin karo miihid Soomaali oo dhan baa 30 sano ku dhaqaajila shiino shale yimina waxay ila tahay inaad dhalashada iga xayibsan doonto hadda ka hor hadaan taada damciyo hadda ka hor waxa dhacday meel Ukraine la dhaho baa nin broshanka la dhaho haysta bani ma saaxib ahayno madaxweynaha Jerjee soo noqday buu governorka governor wuxuu uga dhigay gobol Odessa la dhaho ninkii baa 2 sano markuu xilka hayay buu ninkii ku keenkeenay madaxweynaha Ukraine aha dhalashadii buu kala laabtay hadda ninkii hadda wadan la'aan weeye passportkii ki Jerjeena waa lumiyay ki Ukraine waa lumiyay marka waa aragnimadaas adeer hayaa nin dalka la socda baan ahay dunida nin la socda baan ahay waxba waxa weeye kacaanka ka dheereyn miyo jagadaadana damcin miyo laakiin wixii hoose hadda muwaadin baan noqonayaa waliba marka shaqadeeda la arko marka muwaadinimadeeda la arko markaan qaaraan ka bixiyo marka hadii ilaahay ku xukumaayo maamulka aan de kaalin fufulcoon ka qaato wadanka hanti ku yeesho soo dego ilaahay aadan beerka beelina biitooni ka bilaabo waqtiga weeye waqtiyada ka hadlaya hadda maaha reer koonfur galbeed dad lagu dhex dhuuman karo weeye maaragtay inikaa in ku soo biiray duntaraan Soomaaliya waxa uu sheegaya adeer hayaalo iga saara liiskiina iga saara hay tirsanina maanta laga bilaabo aniga ima tirsataa runtaa inii sheega maamulkaas wax ku biiray idaaye waxa wadaa wixii waa qabyaalad iyo waxaan ku raahday goosasho iyo waxyaabo aan waxa weeye 20 sano aan indaba joogay midkiina khayr badan ma hayo reer Puntland hadii qabiil ahaan ay tirsanayaan waa ay tirsan karaa qabiil ahaan hadii ay tirsanayaan shida male qabiilku la taaruf baa la yiri waa taas waxa kaba qabo laakiin maamul hadii noqoto saami hadii noqoto waxaan ku raahday xil hadii noqoto wax bixid hadii noqoto Soomaali wuxuu ugu ogtay koonfur galbeed ugu ogtay maamulkaas ku biiray hadii ilaahay ka dhigo ina isoo dhaweysaan ba rajeynaya heesta calanka ii soo dira calanka waa arkay hadii ilaahay ka dhigo waxa ka shaqayn doona axmed kisma axmed madobe saddexda gobol oo jubbaland u bixiyay inaan ku soo darno oo calanka lixda xidigood ba ku taala la yiri lixda gobol ka turjumaysa hadii ilaahay ka dhigo ninkii ku soo dari lahaa aniga weeye Soomaalidu inay isqaato bay maaragtay ku fiican tahay waxaan saa u yeelayaa wax kale maaha
وأين قبيل كلا جبحه قبيل بان الرجاليه قف قستاو وحو آمني ورمال ركيس دقيها ما مال كلا نروح كنا قف كري ورقف وحو آمني وربالقف بقى وحن كوي مال أنا كدلا ولي تجين كدق من بوحو ربعينو حل كدونتو مالو أنت قصول كارينا بيتوني كمان هتذكره وح أيام ده هذا الصومال هالكار دقي ومضى كره بي ودلني ماذا كم تاي مركا أنا كونفور قلب سببها نقول جوري كم تاي سببها نقول بيري وح كم إذا وقول بيري بقى بالحين وايشود وي على ريال ورقد رش إيش الصومال خير الله نسيو أي دي كاردات سمي سان إيش الصومال وح وي وح والبق ومواد اللي هي هدي قارن الأورني إيش الشيء جرمال كنا والله والله بقولك وابحين يا والله لبض وابحين يا هاي بطلاني الصومال لأن قارن دم على ريال هاي صوتونين خير الله نسيو انتي هراء يقبتين ويقادسين عفية سامح بإذن تحي وإني سامحي واحدة ما هيك سلطانين أردت إني شيئا وضيبا هانو قصة مالات باحي وحبك بنت ما شيئا مالك يقصو قرى قاراك يقصو قرى هدي عبارة دعان هدي وضنك اللي يقصو الدولو هدي نقطة مارتين ميسانات الدولو دلقبو وحو البابا وابحين يا ولو مواد في فرعون بان أهانا إياه لكن عيب يوحي الجوكتا دور شو صدح سنة كارت سياسة نوادنين إياه كوبي اللي احنا حلبان بان ليدهم بال الشيئي كويل إحنا كامر كان صوت دمعيه وحبي يجسي ويدان هدي تاس وحوي وحوي تاس وحنا قنسة هدي ووو دول ميجا هاد كسو عري كيسي بنا قنسة مركا تاكو يجين منه مركا كونفرج البيت ساسا إنه كسو بيري ومد الصوم عليه هل كسا يجوك تين وحوي قبيلة تام بابي إنه ناح دي لاين كرديكو ومد الصوم عليه حدا كان قبيلك يوم حاكل هذا يوم بان قابني ما بمل شكله حكار كا بان ترتير هنا وأنا كذا بيني يا إلهي يقول لي أنا كونفور قلب تاعهم بأركسان أنا مامل كمال قشدة بأركسان أنا جوه بحلب بحي بأركسان أنا جوه محاكو رهداي مامل كيسي محاكو رهداي شعب كيسي كالين كستو مواد بحين كرب بحين يا أركسان مامل كاو حل إيش يجي تذكر كا شو قلت لي إني يهين ضد قبيلة كل دوانا إني كل شيء سيدي مامل كاو أرسل هايين إن محاكو رهداي ضد كو يهين ضد محاكو ره حلفوا حلفوا وإنتوا ضبطن مارتي أبكر الحين ضد حلفاء معنا أيهين وهرمر وي ووحة ووحة هلا كان ضد كان لجوجنا قاشان بورتنا عطيو وحي وحة أصلا مستين وي وحياه به كهرمرين بكوكة هاي مركا وحوجينا يا وحوجينا يا وحوجينا يا يجا حوجينا يا كونفرج البيت شريفو شريف حسنو شيخانو ملحوين واقف سلامي ما أنت دويتو دق دق بقى كلهم كانوا مبنين يل كذا عدك أنتي بلنقاتك وأيدو بين يهاي هدا يسركتو وكسهر دقي هدي لهن كرديكو إلى هذين كينان يسرقين ومحاكور هذا ما كرد جيني يا أرنتي سيدا كربت هاي وزارة دارما جدو هلا سؤال شو أيدي كار كي هدي لهن كروي ورقد هذا الرشاد هدي لهاي كوي إدم هاي فولي باجا دول كا لير ماشى له بيد بقى لقاسي فولي باجا ديسا وارجيني يا دق دق لو شو دروه قارن كله يسوع دونتو هدي لهن كرديكو حفلة ده هلا يسوع شو سنة كأنا بقبنا يا حفلة ده حفلة وين قبنا مركل لود بالدقيو وقبنا سيدي تمن كمية أنا ديبو تجين كود أغسطس أنا ديبو تجين إذا والله جوري يريد يصدر وقف تاني ديبو تجين مركا إيشو درا در حلا قال قبنا إيشو كوب بيجن تهاي إيشو شجع إيشو شجع هدي لاين كرديكو مامل كاسان كوب بيرني مامل كاسان كوب بيرني بدب جناي هل كاسان أندر حس تجين هدي لاين كرديكو هل كاسان مارتي وحوي نرجع حلقة بصلاة نقولنا وكبح حني وحيا بقى كان مارتي يا وكبح حني وحربنا أنا أمد الصوماليد وحوي حدود بين تايتوبيا وبكتي قبيل كسلتهم وحنا ببرنا دوننا عقلا كبرنا ملك استومد سمال الجوكتين وحكنا نقول كرنا مواد كرنا هاي محن كره هذاي وحلا قيب سن كرنا وحلا دس كرنا وحلا دس سن كرنا محن كره هذا وحلا ولاي كرنا لدرج كرنا لقد كرنا وح أربع أمد سينا وحن رجينا إن أمد نول بقى وآمنوا إنه ملك استومال الدجن تهاي تذكر ولو كل شيء كحمي ياي ورجوري كستا سمالة تكتب رير كستها هذا قبل كستها كي ما كون قدي مسجد مرك maamuladu waa sida ninka calaada ka yimaada walaahi dadka oo local war sheek xumayay haduu garowo tagay haduu hargeysa tagaba iyo haduu muqdisho tagaba walaahi meel ku qadmayo meel walba waa ka dhigaya hooyadin fiican balasiiniya soo dhawayn balasiiniya waa ku noolaanaya nidaamka faashilka Ethiopian ku keenay hadii ilaahay in kale qorax xun baa igu dhacayso qorax xun baa cadaalad xun baa igu dhacayso awlba anoo aan dhameysku ku hayn beega si turti anoo sheena iska aha marka هدي لهاي إذا كذا اللي هي مامو كام حاكو رهلا هاي وحى إثيوبيان إنه كان حدود ده مارت القبيلة قبضن إنه كوك الحيران وحى سامباب إني نا هدي لهاي نكرده وحى نقول إنا مارت دد مارتي لقد لقد نبى ما نلتو وعنا توحير هذا نوصل بيرسو وأنا لقد أخرده هذا هرت لقد ما يميجا هدي عن جان سهل وبرنا يا علم يكون دوي لكن تعس خصب معها هلا كم وحوي وضما وحوي الشيء عن جونا لغة دنا لكم خصبو قفكو وحو دسعة وحيب هدي هدا عم برنكر جانسوا علم كرسي بقيت هاي أنا فرحة ديت هاي أنت لغة
قلاد وحوي دلار كلام برنينا وحوي علم كرس برنينا هذا هم فرصته هو برنيا هذا هم فرصته هو يعني الصومالي بنقوى هلنا أنتي نا الصومالي كوه هلنا شن فرول اسمه فهمي وياه كله ينون قرب جوجا هو يني بضلنا مايو وحيني ما ذا بيجير بنقول نسا هذا على شيء ده كويالي نكا الله يهدو ينكو صبيري هران بطلان وق قضى أنت حلبان وق دونت الصومالي أنا وق قضى أنت مسيرك دونتي يانا ينكو قضى لباتن لبضكوني لباتن كبرلمان كمركل الدورانيو كرسي جيجا يا kursigaa qoonda gaara waa ina meel iska si dhigtaan way tartan uma gali karo hadda inta tiraada waa la tartamaya aan dhayaaro hayda bal joogleynina oo nin raxan weyn inta tiraada la tartan konton in maayirti ha soo safinina Soomaali qabyaalad baa lagu tagay tolo ay marku dhoo iyaga isaga ugu wada shubayaan moqtay wax kasto wanaagsan aan sheego si kastaan xuq qabtay si kastaan wada ku maal gali kursigaygu hadii ilaahay ka dhigo hadda iyo qorsheysanayaan baarlamaanka soo galo inaan siyaasada galo wax weeyo hawlo kalaan ku mashquulsanahay laakiin calala waxa la yiraahdaa faaf horal haw bal iyo ama adkaysan damel haw على الله هدان كرسيك سو دونتو وحوي كرسيك سو انو نوقدو كو مارت بحشي يخران ولو يقولا ترتمين او ميل غار اي يالا دي لاين لي هي ما خا كيره هداي قف ميشا او دشاي او قبيل اه لا يقولا ترتنسين ساسا ان كرجينيا امده سومااليد وين سلاميا مدخوينها سي غار او سمينيا او سلاميا مدخوينه وا كا دومي ارنتي وانا كاغه مهل علنيا سيدي غار كهيدا مارتي adee munanti gaarta hayda isiisa ay soo dhawaysay cadceeda taaganahay koonfur galbeed dirteeda u taaganahay madaxweyne maamulkaas wuxuu baxaan baxaya liiska ugu darsada maamuladii kale too itirsan jirayna waa u sheegay hadee iga saari waayaan liiskana wallahi uu inkaan ku dacweynaya iyaga iga saari doona iyo arab league iyaga iga saari doona hadii ilaahay ka dhigo iyagaan ku dacweyn doona qaaran damaan iga soo doonan mayaan intii hore tan cafi iyo saamax bay u yihiin waxay iga gurayeen shilinimo baaqan ilaa maalintan dabka leexday ilaa maalintan shaqo bilaabay labada maamulba ay gurayeen hadda wixii ka dambeeyay gurimayaan waa dhaar baa iga dhacday ay gurimayaan dib u gurimayaan midba maalin buu yimaanayay isagoo afkaar igula hadlaya afmacaan igula hadlaya kaasaan maamulkaas isugu lagu duuday laba maamul isku ma wadi karo waxa la yiri ninkii faras laba faras ku fuula maxaa ahayd waa ku dilaacamayahay marka waxba laba maamul isku fuulimayo koonfur galbeed baa imaansanaya beer waa isiinaysaan beela tahay inuu dhulka wax kala soo baxo maxaan ku irahdaa ilaahay hadduu ilmayo badarka beero waa jecelahay dhulka ay soo siiseen ninka odaygo ila soo hadlay oo facebook igala soo hadlo yirbay dhammaan dhulkaasiinay oo fulibaagadeeda in ay soo dirtaan baa rajeynaya dhul qalalan waxay ila tahay waa qof bariis cadda la siiyey naf badan maleh dhagaxa inaa ku dirtaan baa rajeynaya marka aanu dhismaha la soo baxo gacanta iska soo bixiyo haddii si gurigu degdeg ugu dhismo kalsooni badan ina meesha u timaado ya haddii kale buqcad cidla halkaa waxa weeye waa waxyaabo kalsooni darro badan baa jiraysa ama lagu qabsadaa baa jiraysa waxyaabo badan baa iska jiraya marka saasaa inuu ku soo biiray reer koonfur galbeed allah ina sharfo jarmalkan jooga muwaadiniinta halkaa ku nool bilaa calaykum marka shiraysaan ii yeer haddii qabiil ka shiraysaan aniga hayeerinin laakiin haddii arrimo maamul laga shirayo bilaa calaykum ii yeer haddii laga shirayo bay dhabo hormarkeed shabeelada hoos meelaha oo dhan haddii laga shiriyo adeer hayaalo ii yeera waa in kala soo qaybgelaya haddii qaaraan la rabo iga soo doona haddii maxaan ku dhahdaa waddanka dhismihiisa wax lagu kordhinayo horumarkiisa iskuulladiisa adeer hayaalo ilaahay maynu ku dhaashay iga soo doona ama ii soo sheega meelaha aynu ku soo diro meeshaas muwaadin ka tegey ya muwaadin kastama aha mid ka tegey waxaa kaga xisaabtami lahaydeen adeer igaga soo xisaabtama wallaahi diyaar baa idin la ahay id kaaradana ii soo samaynay haddii ilaahay idin ka dhigo buqcadaana dhagaxa iigu shuba dhismaheeda anaa la soo baxay anaa ballan qaaday madaxweynahana waa u mahad celinaya shariif xasan shariif waa nin ninka tegey weeye abaalina ugu haysaan baa la rabaa hadde shiina nin nii keenay waxa weeye baa obamana waa keenaya shiina micyaar baa u haystaa waa cabqari eh soomaali oo dhan koonfur galbeed maalgashi ilaa ina daabshiil baan soo istaajinayna haddii ilaa idin ka dhigo ciddii maamulkaasi waxaan dahab la asalaan ka dhigaynaa ciddii ka hortimaadana waxaan ka dhigaynaa dhibic nijaasaan ka dhigaynaa haddii ilaa idin ka dhigo waa intaan wadi karno waa wadeyna waa maamul soconaya weye maamulo aan soconay baan ku daalnay saan u riixaynay indhii nagaga dhaceen maxaan ku irahday saan u riixaynay lafaha iyo dhafuurka aan noo jeedaa noo yeelay maamulo aan soconayn oo qabyaalad fadhida ah waxba cuqdad noo dilayo waxba ka noqon weynayo nacal ashidaan ku yaalay iska carar hadda waxaan ka qoomamaynayaa shariifka markaan arkay iyo koonfur galbeed maaragtay nidaamkeeda iyo dadku sidii reer walba uga kooban yahay waxaan ka qoomamayay war maxaa jarmalka u tahriibiyey baa maa koonfur galbeed iyo baydhabo u tahriibto meesha ma u tahriibto maanta adoo madax oo waftigaa shariifka la socda baa yurub iman lahayd haddaa rabto markaa iska dhiibto intaad lug iyo doon ku tegaysay haddaa rabto si fudud baa markaa isaga dhiibi lahayd saasaan ku ciilkaambiyey yeelkadeeda qadar iska ahayd hadda waqtigii ma tegina ku jiraa weli waa yarahay 18-kii hadda madaxa la galay haddii ilaahay ka dhigo waqti kaa ma tegina ku jiraa koonfur galbeed waxa weeye nin inuu wax ku kordhiyo maaha nin looga baqayo inuu wax ka dhimo miihi
وحوي أف يقدم بمامل كحوان كتريا أدي لين كردو شغله وهو رسم وحكي بلعبي جبلان سان وش عن لها جبلان كوفر كالبيت وين لو قدروا ويجي كوفر كالبيت لو قدروا هير جبلان حناك أنا حناكنا أنا كالحدة حد جود سا ويا لين ويه أنا أقصد درينا أنا حب يحل بأوش دريا أدي لين كردو حب يحل بأوش دريا وأوش دريا رحمن علي كمان ترى بدنا أدي هير جبلان شو ويرتو وعيلته أدي ووو وحوي ودفاع كريس هذا كور واحد مغلوي له رابطين بكون قف زقديشين marka shiino in ku soo biiro muwaadin cusub waxay la tahay dhiga u shubaysan maanta wixii ka dambeeya baqdinaan waa inaan suuqyada ku maro waa inaan suuqyada ku maro hadii la ina ka dhigo ciil in kama tirbadna adreskayga in soo siin doona meeshaan deganahay dadka jooga oo maamulka ka tirsan ugu soo xira muwaadiniinta in ay xafladna ii qabta nacala ishiidan ku yaala oo ii qabta xaflad nacala isweedan waa iman kara denmark waa tii kara mareykan waa tii kara ii qabta halkaas arintu ka bilaabanaysa hadaan ba fahanayba wararinta halkaan isla jaqaadne ad real xaflad ii qabto ii yeera wax allo qeyle ii yeeri baan ku jiraa wax ayaanta aan ku dhaqdhaqaaqan bal ahay bal xaflad ii qabto ii yeera halkaas aan u shaqo bilaabeyna xaflad soo dhaweyna muwaadin ka cusub ay ku soo biiray koonfur galbeed bil aleekum qabto wallahi hadaa tiraahdaan sweden kaale iyo hadaa tiraahdaan norway kaale biri hadaa tiraahdaan waa imanaya hadaa tiraahdaan mareykan imo waa imanaya australia waa tagaya waa ku soo biiray maamulka halkaas shahaadada igu gudoonsii halkaas hadii aan ku heshiino halkaas maxaa ku raadahay ummada soomaaliyeed ha aragto adduunka oo dhan baa yaabaya shiina koonfur galbeed ku biiray ya ya maamulaha aan ogahayna waxa weeye waa candada jabaysa Somaliland tayirka muuse intaa wuxuu ka rajay qabaa shiinaha kugu soo biiraya ictiraafkii kuwa ugu horreeyay shiinaha ka gaarsiiyay shiinaha maalintii kugu soo biiray lagu ictiraafiyay kuwa ugu horreeyay qalbada dilaacaysa waa soo noqonaya markuu arkayna koonfur galbeed ee xagga ka bishkiciyay ya oday gaas cabdiqaar saaxiibana isaga waxba halka ka oranmiyo si gaar ah uga hadlayna hadii la ka dhigo marka waxa weeye ummada Soomaaliyeed dad walaal ah weeye meel kale jirto een reer Puntland iyo reer Somaliland een beelaha halka dega qaar kood waxa weeye tolka iyo ehelka iyo wax walba nahay qaar kood dad deegan iyo dhaqan wadaag aanahay iga raali ahaada ma fogaan Jarmalka markaan tago taariibta galay ima baafiniga ma xumaan nin horumar gaaray baan idin ka dhignaa maanta hadaan koonfur galbeed aadeyna war wadal Soomaaliyeed baan tagay een Jarmal meel ka dhow Ilaahay baa soo celiyayba hadaan maanta cadaanka waxa weeye wax ku darsan oo iyaga wax la qaybsan oo baasaboorada qaadan oo hadii Ilaahay idin ka dhigay taleefanada way in ka xiran ma fogaan koonfur galbeed hadaan galay nin meel in ka tagay miihi waa idin soo noqon doona hadii Ilaahay in ka dhigo een meel fogna in kama jiro een waa ilaashanaysaan dusha iga ilaashada hadaa aragtaan odaygii in meesha lagu caamiyay oo lagu xumeeyay oo waxa uu ka filayo ka waayayna hadda tolbeenahay iyo xigto iyo ehel iyo bahalkiiba labadiinaba gurmad baa in ka sugaya hadii Ilaahay in ka dhigo laakiin koonfur galbeed dad gub ah sharaf leh karaamo leh lagu aan ku khasaareyn inay yihiin ba halka ku fadhiya oo Ilaahay ugu ogyahay haaniyo qorax baas baa igu dhacday aniga dhan waa dhididaha koonfur galbeed weeye waxaan rabaa inaan maartay maamulkaas inaan tusno daacadnimada iyo Ilaahay idinkii idin leeyahaysaan daacad ugu nahay marka marka adeer hayaal wakaas saa ila socda maamulkaas aan ku biiray horta intee daqiiqad baan ku jiray bal intaan daqiiqad ku jiray ii eega saacadaan ka garanaya intee daqiiqad ku jiraa adeer ii eega hadii xafiiska la furo xafiiska ayaan iska gelayaa Soomaaliyan danahaygu yey dhaafina bal iyaga adeer intee daqiiqo ku jiray intaas ku jirtay dhaaf iyaga intee daqiiqo ku jiray iyaga marka koonfur galbeed waxaan in ka rajaynayaa reer koonfur galbeed wallahi xaflad baa in ka rajaynayaa hadii ay qaban kara hatta soo dhaweyn fiican oo waxaan ku raadahay baa in ka rajaynayaa anigu halkaas aan ku biiray koonfur galbeed baan ku biiray madaxweyne Shariif Xasan waxaan ka codsanayaa maalintii dhawayto waa degdegsaneen taleefanada ma kala qaadan madaxweyne ila soo hadal hadii ilaahay ka dhigo taleefanka ragga muuse iyo gaas labadaba habeenadii ay soo ujeedeen talan ku biirin jiray waxa weeye waa mashiinka labada maamul wadaan ahaa labadii talo oo midba aan gaar u siin jiray iyadoo jumla ah hadda adigu ku siinaya marka adeer waxaan rajaynayaa inaan ila soo xiriirto taleefanka inaan isoo qorto baan rajaynayaa marka waa idin salaamay waxa weeye xafiiska la ii furay waa idin salaamay muwaadinka cusub ee koonfur galbeed weeye ninkii weynaanta lagu qarameeyay weeye koonfur galbeed baan ka buskuciyay reer koonfur galbeedow de godobta inii gale waa arkaysaan ama afeef hore lahow baa ama adkaysan dambe lahow jarmal sidaa maxaa ku dhahdaa oos lagu caasiyay hadhow ay u caasinina oo waxa weeye laadbiinaha ila soo dhicinina waxaan rajaynayaa wixii aan qabtaan inaan ila qabo waxaan rajaynayaa maalinta qadaana inaan ila qabo maalinta dhigtaana inaan inala dhigan adeer rajaynayaa saas aan ka rajaynayaa waana idin salaamay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa shiino culay musharax shirkuleed oo noqday muwaadin ka tirsan koonfur galbeed sida madaxweynuhu maxaa ku leh koonfur galbeed uu ku dhawaaqay waa la socoteen codkiisana waa haystaa mana dafiri karo inuu muwaadiniga dhigay
حكمنا والله لكرة هدو حقي سيما.